anna waxaan gudiyayo milkan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin taladan gorfeeyo inaan gaadho faashado gadaafo in dhacayo waayaha gardaajo waqtiga kunanaday anna waxaan gudiyayo midkan soo gudbinayo gooni isu taagani waa go'aan dadweyno gees laga mara jirin maanta halkan waxaa isugu timi jaaliyadda Sweden gaar ahaan caasimadda Stockholm ee heer Somaliland ayaa halkan isugu timi ujeeddada iyo mabda'a ay isugu yimaadeenna waxay ahayd farxadda iyo raynraynta shacabiga guud ahaan Somaliland ay heleen ay u soo hooyeen guusha iyo farxadda wadahadalladii ka socday dalka Djibouti ee uu hoggaaminayay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland guddidii ka qayb gashay guushii iyo goolkii ay ka dhaliyeen awgii ee quluubta iyo shacabiga quluubta dadka shacabiga heer Somaliland sida quruuxda badan u taabatay kii geeljiraha ahaa kii brofesoorka ahaa mid walba ayaa maanta halkan jaaliyadana isu keentay. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inaan ku soo dhaweyno barnaamijka si ay dadku hambalyada iyo farxadda maxay ahatay guddidii heerka qaran ahayd ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayay mudane Muuse Biixi Cabdi oo haliyay qarana oo maanta guul lama filaana oo aad iyo aad u xeel dheer oo fagaaro caalamiya oo dowladihii adduunyada ugu awoodda badnaa ee ugu xoogga wadnaa Maraykan reer Yurub dowladda Itoobiya geeska Afrika big powerka ka ahayd dhammaan maanta guusha gartiisii fagaara shacbiga heer Soomaaliland ay aad iyo aad ugu diirsadeen aad ugu farxeen gartiisii ku naqsaday isla markaana jawaabtiina helo beeshii caalamkuna ay u garaabtay ayay dadkan isugu soo baxeen. Waxaan doonaynaa inaan dadka mikrofoonka la dhex qaadno oo qof waliba uu ku soo dhawaado. Maanta ma kala nihin xusbiyo iyo xaafado, waxaynu nahay qarankii reer Soomaaliland. Waxaan ku hadlaynaa magaca shacabka reer Soomaaliland ee ku dhaqan dalkan Sweden. Waxaanu halkan hambalyo iyo bogaadin aan la soo koobi karin uga soo diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigii la socday guusha taariikhiga ah ee ay ka soo hooyeen shirkii ka dhacay magaalada Djibouti ee caasimadda Djibouti. Sida ragga iga horreeyey iyo hablaha iga horreeyey ay sheegeen, Soomaaliland kiiskeedu wuu cad yahay, wax madmadow ku jiro ma aha. Waxaynu soo baahnayn madal caalami iyo sidan oo kale ah oo caalamku uu markhaati ka noqdo inaynu kiiskeenna soo dhigno, aynu ku soo bandhigno. Aad iyo aad baanu ugu hambalyeynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland iyo waftigii la socday sidii sharafta iyo karaamada lahayd ee aqoonta lahayd ee garnaqsiga ahayd ee waxu sheega ahayd ee u soo bandhigeen kiiskii Soomaaliland iyo taxanihii taariikheed ee Soomaaliland ay soo martay. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan xusayaa anigoo wada hambalyeynaya dhammaan madaxda iyo waftiga madaxweynuhu hoggaaminayay oo madaxweynuhu ugu horreeyo, waxaan kaloo jecelahay sidii hore loo sheegay in laba xubnood oo muhiima iyagana si gaar ah u xuso mudane Saleban Aadan Maxamuud, Xaaji Saleban Nuur, Saleban Maxamuud Aadan iyo Doctor Adna Aadan, laba shakhsi runtii taariikhda Soomaaliland ku xusan. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdina la barbar taagnaa taageero iyo talo iyo tusaale intaba. Aad iyo aad baad dhammaantiin u mahadsantihiin. Waxaan jecelahay oo kale inaan halkan qodobka yidhaahdo khuseeya dalka Turkiga iyo safiirkii dalka Turkiga u fadhii jiray Soomaaliya, kana mid ahaa ninkii u qaabilsanaa arrimaha wadahadalka Soomaaliya iyo Soomaaliland ee ambaasador Kamaladdin, oo Twitterkiisa ku soo qoray su'aal. Su'aashaasoo macnaheedu ahaa wixii hore lagu heshiiyey ama saddexdii qodob ee lagu heshiiyey ma dhasbiinka ku tuurteen, buu yidhi qolidiina maanta shirtay. Waxaan jecelay su'aashii inaan dib ugu celiyo ambaasadorka iyo dowladda Turkiga ee intaasoo jeer isu keentay Soomaaliland iyo Soomaaliya
cidda loo baahnaa go'aamada inay ka jawaabto meeshii ay ku dambeeyeen waxay ila tahay inay tahay dalka Turkiga iyo safiirka arrintaa qaabilsanaa iyo weliba dowladda filla Soomaaliya ambassador Kamal waxaan ku celinayaa bal su'aasha aadna weydiisay waxaad soo weydiisay ilaa adiga dadka isu keeno isugu keenay aan kare halkii ku dambeysay bal adiga iyo ka soo jawaaba iyo dowladda farmaajo waxaan ku soo gabagabeynayaa inaan u mahadnaqo isagana shacabka iyo madaxweynaha dowladda Jabuuti sidii wanaagsanayd u soo agaasimay kulanka qiimaha leh madaxweyne no hili kuma lihin kiiskaygu waa cad yahay waxaanu kaa codsanay inaad si walaaltinimo iyo sharaf leh kugu weydiisanayna inaad dhexdhexaad noo noqoto oo wixii aanu xaq u leenahayna aad nagu taageerto wixii nalaga gardaran yahayna aad naga qabatid intaas umaanu kaa codsanayna waxaan ugu dambaysiinayaa shacabka reer Soomaaliland walaalayaal odayaasha aad uga hadlay niman yahow ma waxaynu qaadanaa nidaam ah madaxweynaha aynu doorano shanta sannadood ee la doortaa inay kaga dhammaato intuu laba reer heshiisiinayo ma waxa ay idinla tahay inay caqli tahay halkii uu madaxweynaha aynu doorano iyo xukuumadda aynu doorannaa ay waddo iyo waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo ictiraaf ay ka shaqayn lahayd in waqtigu kaga dhammaado laba reer baa meel heblaayees ku hayste heshiisiiya oo wasiiradeenna iyo madaxdeennu ay lix bilood halkaa fadhiyaan arrintaasina ma wanaagsan le xaq bay dowladdu leedahay haddii wax dhacaan in dil la dhexgalo dadkii beelaha laga shaqeeyo waa waajibtaasi laakiin walaalayaal aynu u soo jeesanno aynu dalkeenna u midowno amiin ilaahay baa mahad kale sidaa uu sheegay maxamuud weeye runtii waa aad baan u faraxsannahay waxaana isu kaaya keenay Soomaaliland oo dhaba ayaa isu kaaya keentay oo aan daacadunahay waayo innakaa dhisannay innakaa dooranay innakaa wax qabsannay maantana waxay noo raacay madaxweynihii la doortay maanta nasiib wuxuu yeeshay maanta madal loo dhan yahay inuu ka garnaqsado gartiina waa helay marka hadalka badin maayo waxa jooga xisbiyadii baa jooga siyaasiyiintii suldaan soo biirado cusub baa jooga haddii ilaahay jaaliyadii guddoomiya jaaliyadii baa jooga hablihii baa jooga qiimaha lahaa ee Soomaaliland uu olayn jiray weligeedba marka anigu kule hadalka badin maayo madaxweyne waa kugu taageersannahay boqolkiiba boqol guusha aad soo haysay gaar ahaan wasiirka khaarajiga iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha guurtida iyo ragga kula socda oo dhanba aad baan ugu mahadnaqaynaa waxaan leenahay adnaadan waa iyada raggaba kuma jirto raggaba kuma jirto waxaan leenahay dadka Soomaaliland reer Soomaaliland maanta waa aragtaan koonfur weyn ognahay dhibaatada inagu hayso dagaalka inagu hayso waa xaqiiq weyn marka waxaan leenahay dadka meelaha ka hadlaya ee qaarna hoos u hadlayaan qaarna sare u hadlayow Soomaaliland waa mid Soomaaliland ha joogto madaxweynuhu ha noolaado wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaahi raxmaani raxiim waxaynu maanta isugu nimay halkan hambalyo qaran inaynu u hambalyeyno oo bogaadino madaxdeennii ka qayb gashay shirka Jabuuti ee uu gogosha dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxaan halkan marka hore u hambalyeynayaa madaxdeenna ka qayb gashay shirkaas ee uu hoggaaminayo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Biixa Cabdi iyo guddoomiyaha golaha guurta Salaan Maxamuud Aadan iyo wafdida dhammaantii waxaan idin leeyahay hambalyo aad guul baa soo hoyseen waxaan iyadana si gaara u sii hambalyeynayaa labada halgama ama labada mujaahid ee Saleebaan Maxamuud Aadan guddoomiyaha golaha guurtida iyo Adna Aadan dhaqtar oo labadooduba Adna Aadan Ismaaciil oo labadooduba xaniinyaha bannaanka dhigtay aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin baan leeyahay waxaan kaloo isna u mahadnaqayaa marka hore Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil waanu kugu hambalyeynaynaa waa kaaga mahad celinaynaa shirka aad qabatay tan iyo labada kun iyo labadii ama labada kun waxaad u sii jeeday Muqdisho haddii aad soo jeesatay
waxaan ku leenahay waad mahadsan tahay waa alla mahadii hadda soo jeesatay waxaan kuugu darayaa een dardaaran baan ku siinayaa een madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya jamhuuriyadda Jabuuti waxaan leeyahay hal dardaaran baan adiga ku siinayaa halka dardaaran wuxuu yahay oday la oran jiray faahiye mire oo qarniga tagay aananba soo gaarin ayaa wuxuu lahaa een halays u lahaa markuu een garnaqayo war garnaqso haysu eexan garnaqso oo haysu eexan Ismaaciilow xurriyadda dabadayaad qaadato ay Jabuuti qaadatay annaga shanta Soomaaliyeed ugu weynayn oo ugu daweynayn anagu een waxaanu isla doonaynaa shantii Soomaaliyeed filantari baanu Soomaaliya aanu doonaynaa inaan shanta isugu geyno dabadayaad qaadatay markaad qaadatay 4400 kunba ahaydeen gaar baa isu taagteen marka aragteen in midnimadii hore lagu hungoobay 4400 kun qof gaar baad u taagtay gaarka aad u taagtay waxay meesha ka saartay shantii Soomaali weyn waana ku barwaaqowdona waadiga maanta madaxweynaha ku ajabuutu ugu ah een waxaan markaa ku leenahay idinkoo 400 hadda gaar isu taagteen oo ah ee ku barwaaqowdeen annagoo 4 milyanana gaar baan isu taageyna Soomaali weyn waanu ka soo qusanay weliba annaga eedinagu qaban mayso oo waanu soo tijaabinay waanu soo tijaabinay oo ku noqon mayno een Soomaaliya kuma noqonayno an isbaqalo een haa een waxa intaa ii raaca een qolada Soomaaliya ayaan iyadana u gudbayaa iyo madaxweynahooda ee farmaajo markii la doortay wuxuu ku bilaabay een socodkiisii horeysay ama hawshiisii horeysay arrin ah ciilqab iyo argoosi uu doonayay odaygii adeerkii ahaa ee madaxweynihii een dawladdii een hore ee dhacday afweyne inuu uga aaro Soomaaliland uga aargooyo waayo waxaanu ahayn raggii caagada u biyeeyay ee geeyay Nigeria ilaahay naftu kaga baxaysay taasuu ugu aarayay ninka la yahdo farmaajo waxaanu ku leenahay annagu waxaanu nahay dad aan weligood laga libaysan hadaanu Soomaaliland nahay Ingiriis baa la dagaalano iska saarnay oo Soomaaliya isku soo kaaya qaaday iyadoo sheegata waddanka dawladda labaad ee Afrika ugu xoog badan iyadana caagad baan u biyeyna waa ogeyday halkaan u gaarsiinay waxaan u leenahay farmaajo adiga iyo dawladdaadana beerkan u dhigi doona waxaan kala waxaan kuugu darayaa waxaan maqlay warqada meel lagu qorqoray adigoo ka akhriyay qabkii Soomaaliyeed baynu soo celinayna warqabka anaga lahayn inaan qabkaas warqad kuugu qoraa waxa ii daliil oo aan dadka af Soomaaliga ku hadlo oo dhan aan u marqaatay gashanaya ninkaaga adigoo mas'uul Soomaaliyeed oo madaxweyne ah yiri nin oroma oo aynu garanayno Abiy Ahmed hargeysahay ka dejiyo hay xambaaro war ma ninkaasi qabla Ilaahay baan idin ku dhaargiyay waxaanu ku leenahay war ninka la yahdo farmaajo iyo dawladdaasi annagu waynu kala quusanay ee qoomamada aada waxaan idinku darayaa annagu calankan aanu haysanay maanta haysanay waxa weeye aanu sidano dhiig baanu ku keenay naf iyo maal baanu u hurnay halkaanu ka keenay waa ogtihiin bismillaahi raxmaan raxiim anigoo ah Ibraahim Shaakir Xaaj Ismaaciil ka mid ah dhalinyaradu goolalay maxamuud yiri odayaasha magaalada Stockholm kuna hadlaya maanta matelayana ururka badda cas oo aan muddo badan ka mid ahaa guddidiisa ama guddoomiye badan ka ahaa marka hore waxaan aad iyo aad runtii ugu faraxsanahay oo aan hambalyeynayaa wada hadalladii inay furmeen mar hanba oo dadkii Soomaaliyeed ama dawladda Soomaaliland iyo Soomaaliya ay hadalladii mar dib ugu soo noqdeen aad iyo aad baan runtii marka hore u hambalyeynayaa waan ku faraxsanahay waxaan rajaynayaa in la sii wado oo ay ka soo baxaan waxa ka farxiya dadka Soomaaliyeed oo dhan reer Soomaaliland ka farxiya kuwa Soomaaliyeed ka farxiya farxadda Soomaaliland waa farxadda Soomaaliya farxadda Soomaaliyana waa ta Soomaaliland marka dadka Soomaaliduna siyaasaddu mid kula duwayna dad ahaan waa dad walaalaha wada nool Soomaaliduna ma aha inta ku nool Soomaaliland iyo Soomaaliyo kaliya Jabuuti waa Soomaali kuwa Kenya jooga waa Soomaali waa walaalaheen kuwa Itoobiya joogana waa walaalaheen
kuwa adduunka caalamka maanta ku firiiqsan ee halkanaan joognay suudhan soomaalina, kuwaasna waa Soomaali. Laakiin hal qodob ha loogaado, qadiyadda siyaasadda Soomaalilan iyo Soomaaliya Muqdisho way kala duwan tahay maanta, warkeeduna waa cad yahay. Dadka Soomaaliyeedna inay taa fahmaan oo dadka kula isku dayaan xitaa inay fahmaan runtii aad iyo aad baan u jeclaan lahaa, waan doonayaa. Haddii ilaahaydmo, waxaan ka rajaynayaa ilaahay insha allah bidnillahi kariim inay wax wanaagsan oo ummaddaas ay ku qancada ay ka soo baxaan. Waxaan taageersanay runtii hadalladii badnaa ee odayaashii iga horreeyey ay wada yidhaahdeen, kuwii habluhu yidhaahdeen iyo kuwii kaleba, aad iyo aad baan runtii u taageersanahay. Qodobka ugu dambeeya aan ku soo gebagabeynaya waxa weeyaan, hadalladu iyo wada hadalku haddii la kulmo la kala tago aan la fulin waxa lagu heshiiyaa micno ma laha. Kalsoonida ummaddana way dilaysaa. Kulamadii hore ee faraha badnaa ee dhacay wax badani kamay soo bixin, waa inu ognahay. Dhinaca ay ka daciifeenna haddii aan runta la sheegay, haddii aan dhaal iska ridayn, xaqiiqada laga hadlayo waa dhinaca Soomaaliya. Waxaan leeyahay walaalahay Soomaaliyeed, weliba dadka hoggaanka haya, waxa lagu heshiiyaa ha ixtiraamaan siday doonaan ha ahaadeen. Haddii aanay dadku ixtiraam lahayn, tusaale ahaan haddaan soo koobo heshiiskii dhex maray dowladdii Maxamuud Siilaanyo mudane iyo tii Xasan Sheekh, farmaajo wuxuu dhigay dasbinka, waa nasiib darro. May ahayn saa waxaad inuu ixtiraamo oo wanaagii kasii shaqeeyo oo walaaltinimadii kalsoonida dhiso. Anigu maalintii la yidhi shirkaasaa dhacaya, waxaan lahaa waayo maxaa laga wada hadlayay imika, intii madaxweyne farmaajo meesha joogay oo waaba dhammaatay bee. Haddana nasiib wanaag sidii la moodayay si ka duwan buu dhacay, oo aad iyo aad runtii uga duwan. Waanan hambalaynayaa guud ahaan shirka iyo intii kasoo qayb gashay, intii abaabashayba dhammaantiin, intiina halka soo qayb gashayna aad iyo aad ayaad u mahadsantiin. Bismillaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbil caalamiin, allahuma salli calaa maxamed sayidina waali wasaxbi sala allahu calayhi wasalam. Soomaalilan guul guul, Soomaalilan maasha allah tabaarakallah. Hambalyo waxaan halkan uga hambalyeynaynaa wafdidii qaaliga ahayd oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaalilan mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid uu maxay ahayd tolay hogaaminayay guushii uu ka soo hooyay. Waxaan ku leenahay annagoo kaala soo hadlaynaa dhammaan jaaliyadii reer Sweden iyo reer Soomaalilan, waxaan ku leenahay hambalyo. Waan kula qaybsanaynaa dhammaan reer Soomaalilan farxaddaas iyo rayrayntaas iyo codkarnimada madaxweyne. Waan kugu taageersana, waan kugu faraxsana aad iyo aad. Waxa weeye qofku hadduu gar leeyahay, gartiisu ciilciil ma gasho, afka baarkiisa ereyadaad wada sheegtay oo dhan waa mid wada xaqiiqa. Waanan kaaga markhaati kacayna adduun iyo aakhiraba intaayo in ka badan oo aan waqtigu kuu saamixi waayay inaad tidhi waan kugu aydsanahay, markhaatina waan kaagana. Waddankan juddi badan baad gelisay, waad u soo halgantay, dhiiggaagii baad u hurtay, maantana codkaagii baad siisa. Maasha allah tabaarakallah, waan kugu hambalyeynaynaa, waan u jiridhoconnay, waan dareennay annaba halkaa joogna ayay muxubadina qaaday. Wax aan kale oon ku nidhaahno garan mayno. Waxaan ku idin leenahay idinkiiyo wafdigaad hogaaminayseenba ilaahay ha idin xafido oo ilaahay ha idin ogolaado inaad maxay haytolay intaayo in ka badanba aad hogaanka u haysaan qaranka jamhuuriyadda Soomaalilan dhammaantiin. Si gaara waxaan aada u bogaadinayaa oo aan hambalyo halkaa yana uga dirayaa Marwo Adna Aadan Ismaaciil Adna Aadan Dhakhtar, waxaan ku leenahay Adna ilaahay ha ku xafido, ilaahay cadowyo nacba ha kaa qabto. Waan ku garab taaganahay, waan kugu faraxnaa. Insha allah habla badan oo adigoo kalaana waad soo saartay, waanan ku garab taaganahay insha allah bigbillaahi kariin. Cod iyo hii iyo hooban kula garab taaganahay. Maanta waa hambalyo uun, waan wada hambalyeynayaa meel walba ay reer Soomaalilan joogaan. Waxaan leeyahay guul qof walbana meeshiisa ha ka sii aanbaqaado. Maxay tolay siduu qaranka meel u gaarsiin lahaa. Waxa weeye meel waxa looga soo wada jeeda waa qadiyadda reer Soomaalilan. Aad baan xusbiyada qarankana wada salaamayaa, reer Soomaalilanna waa wada salaamayaa. Farxad insha allah bigmillaahi kariim. Aad baad u mahadsantiin idinkuna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaalilan Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne guul baa soo haysay iyo wafdigii kula socday dhammaantiinba. Guushaas waa taanu kugu doorannay madaxweyne,
halka kasi socaan ku leeyahay hambaliyo hambaliyan ku leeyahay Soomaaliland waxan leeyahay maanta keen ku mideysanahay waa ka keen ku mideysanahay dadku raayo way kala qaadan karaan xisbiyo way kala noqon karaan laakiin mid baynaan ku kala tageen waa ka way inaad ka aad ku midowdeen aad aaminsanaataan aad ku dagaalantaan aad ogaataan ragii dalkan u soo dhintay waxa ku dhinteen waa inaga ma aha ayagu inay wax helaan maanta waa inaga marka tii waynaanu ka dhabeynaa marka madaxweynaheena waan ku garab taaganahay guul baan leeyahay madaxweyne halkaa ka sii soco waan mar walba waan ku garab taaganahay guusha aad noo soo haysana waa mid aan ku farxayno dhammaantayo Soomaaliland meel kasta oo joogno wa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Soomaaliland ha noolaato ha noolaato ha jirto ha joogto maasha allah waxaan leeyahay hambaliyo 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 waxaan halkan uga dirayaa hambaliyo aan la soo koobi karin waftigii guusha taariikhiga ka soo hooyay shirkii ka dhacay waddankaas Djibouti oo runtii ahaa shir la sugayay in badan la sugayay inaan garteena ku naqsano meel ay joogaan dadka daneeya Soomaaliya guud ahaan iyo Soomaaliland oo aynu halka ka sheegno iyo sidii madaxweynuhu ugu maaragtay dee aan waxba ka tagin waxaan kaloo halkan aan aad iyo aad markastaan arko aan ku faraxsanahay role model noo ah hadaan hablaha Soomaaliland maama adna aadan Ismaaciil adna Cabdiraxtar oo aan leeyahay ilaahay insha allah biidmi ilaahay kariim adnooyin badan ha nasiiyo ilaahay waxaanu kaaga baryaynaa cimri dheer caafimaad ilaahay waxaan kaaga barnaa juhdiga aad noloshaadi iyo raaxadaadi uga timi ee dadkaaga iyo dalkaaga u hurtay boqolaal hablooda Soomaaliland saasaanu wada nahay insha allah biidmi ilaahay kariina waxaan leenahay Soomaaliland dib u noqon mayso way soconaysaa waxa aan la dardaarmayaa shacabkayga Soomaaliland lixda gobol meel kasta ay joogaan nabadgelyadaynu haysano Afrika lagama hayso waxaan leeyahay isku duubnaada dhexdiina ku midooba ayaan leeyahay oo ma aragtay insha allah biidmi ilaahay kariimta faraaruqa Soomaaliland dhexdeeda inaga ilaaliya waynu gaareynaa hadafkeenu leenahay waynu gaareynaa meesha aynu u baahanahay inaynu gaarno haddaynu inagu is-ictiraafno haddaynu inagu is-aamino muhiimaddu waa inu qofku isagu naftiisa aaminaa waxan inuu samayn karo vision lahaado uu lahaado gool iyo meel uu hiigsanayo waxba ma aha intaas oo waddan baa jirta adduunka konton sano iyo ka badan jiray oo aan la ictiraafin ictiraafku markuu doono iman haddaan inagu shaqaysano is-ictiraafno mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay guul iyo gobonimo madaxweynaheena iyo waftigiisii shirka Djibouti ka qayb galay madaxweyne waad ku mahadsan tahay sida fiican aad wax u dhigatay aaduna garnaqsatay maanta waa maalin lagu farxo sababtoo ah dee waa maalin meel goole fagaara ah aynu ku garnaqsanay oo joogaan European Union Arab League IGAD African Union America iyo Ethiopia dadkii daneeyayaasha ahaayoo dhan iyagoo jooga baynu garnaqsanay wixii hore waxay ahaan jireen qol la isku xidhiyo meel yar la isla galo marka waa arrin aad loogu farxo oo qof kasta oo muwaadina taabanaysa taasun baana taabatona soo qaysay annagana marka waanu hambalinaynaa madaxweyne arrinkaas fiicana samayseen dadkeena waxaan leeyahay qof gurigiisa noloshiisa meeshiisa sharaf ku leeyahay inaynu kala tafaraaruqno ama iska hadalno ama waxaan danteena ku hadalno waa garayna waxay soo marnayd waliba dadka waaweyn laakiin dhalinyarta aan leeyahay la khaldayo yaan layda khaldin maanta shucuurta dadka Soomaaliland maanta aad iyo aad bay u kacsan tahay waxaan halkan hambaliyo aan la soo koobi karin aan u direynaa madaxweynaha qaranka iyo waftigii qaaliga ahaa ee la socday geesiyaasha ahaa sida halyeynimada leh ee qarannimada jamhuuriyadda Soomaaliland uga garnaqsadeen madal caalamku uu iskugu yimid waxa uu madaxweynuhu ka soo bilaabay ilaa maalintii curatay ilaa markii Ingiriis nala joogay waxaana caddaatay laba qaran oo midoobay aynu ahayn alxamdulillaahi rabbil caalamiin madaxweyne shacabkaagu dal iyo dibadba uu ku hambalyeynayaa hadduu yahay mucaarid iyo hadduu yahay maxaafidba ummadu waxay u baahan tahay hoggaamiye wixii ay rabeen qabto unbaa loo baahan yahay maanta la siday kugu sad kordhiyeen ee kugu wada kaceen waa la wada arkayaa ilaahay haydila garab galo halkaana ha laga sii wado waxaan shacabka jamhuuriyadda Soomaaliland maanta aan kula talin lahaa dimuqraadiyaddu aad bay u fiicantahay inaga se meel bay nala yargashaa waxaan ugu soo jeedin lahaa ku talin lahaa
walaalayaal maalin ba qofkaynu doorano markaynu saa u doorano xisbigiisana ha noqon xisbigalana ha noqon ilaa afarta sane ee dambe markay gaadhayso qofkan waxaad ku dooratay markaad aragto ku abaalmari mar labaad haddii kala dee ku kala muwaadin u dhiib laakiin inaynu maanta maalintaynu codayno ilaa maalintay doorashada kala gaadhayso xiiqsanaano ma wanaagsana inaynu danaha qaranka ku xiiqsanaanaa wanaagsan oo aynu dowladdeenna garab istaagno gacmaha isqabsanno ilaahay waxaan uga rajaynayaa somalilan way mutaysatay in abaalkeedii xaqeeda u siiyo wax allaaliya waxay koonfuri maanta ina siinaysaa ma jirto sheekaduna waxay ahayd ninkii oo doorashadu ka dhammaatay inuu yidhaa nimankiina waan ma garanaysaa keenayo dehaa kambayn buu ku gelayay madaxweyneyaashu marka ay fureen shirka jaraa'id nin kasta dadkii waa inuu u mahad celiyo madaxweyneyaasha iyo dadkii shirka soo qabanqaabiyey unbaa la rabay kadibaa jandaha la gala shirka oo hadhowna guddiguna wax saseexeeda ma garanaysaa laakiin madaxweynehiina wuu ka dhexqarxay salaan unbaa la jeeday lix bog buu ula soo baxay oo aan meeshaba loo fadhiyin markaa shirku hadduu socon lahaa laba sannadood arrimihii la isweydiin lahaa ayuu 17 daqiiqadood ugu dhammaystiray dhammaan waa ilaahay mahaddii taana waa xaqa ilaahay baa madaxweyne ku waafajiyey maanta markuu soo noqday madaxweynuhu nin laba libax kala qabtay iskama u dhigina tiida waad maqlaysiin halkii baan ku daayay buuri wuxuu inoo sheegay waxaynu inagu wax ku noqon lahayn oo uu yidhi war isku duubni baynu wax ku noqonaynaa dad baynu saynaa shirar baynu tagnaa aan tegaynaa intaa waxaan leenahay gob baanu nahay oo waxbaanu dhisano caynka haddana waxaad arkaysaa ma garanaysaa laba walaalo oo ilmaabtiyo moos isku hayo oo hub isku guranaya buu yidhi war nabaddeenna aynu ilaashano dad baynu sayna qarankeena aynu midowno mahadsan yahay way gebagabaynu ku dhownahay dadku shaqaydii ka soo wada rawaxeen maalin shaqay ahayd oo haddana dadku ay soo xilqaameen oo farxaddun baa guryaha ka soo saartay dadkan badankooda dhammaantood intii ka tira leegiin xilli shaqeeda shaqay ka soo wada baxeen sidaa daraaddeed intaanu guddoomiyuhu hadalka inoo soo xidhin hal yaroo dardaaran un baan ku sii darayaa oo aan raacinayaa oo ay dhammaan odayaashu dhibi ka wada dhasheen dhallinyarada heer somalilan ayaan doonayaa fariintaas si gaara bay ugu socotaa fariintaas waxa weeye tusaale ahaan madaxweynaha maanta jamhuuriyadda somalilan muuse biixi baa tusaale u ah muuse isagoo yar oo 25 jira oo diyaaradaha caalamka kuwa maraykanku maanta ku duulaan ee xilligaa jiray ku duula oo mushaharkiisa iyo reerkiisa iyo noloshiisuba ay halkaa yaalaan ayuu wuxuu ka doorbiday inaan madaxiisa cidi yeelan maanta ogaada dhallinyarada waxaan la hadlayaa gaar ahaan hadda social media ku jira ee mararka qaar ku dooda shaqa ka jirta koonfur nolosha bini'aadmiga ahay waxay ku xidhan tahay qofku waa karaamada iyo sharafta qofku karaamadii iyo shariftiisa marnaba ma eebsan jira duurkaa laga galaa taa inay mar walba niyadda ku hayaan ayaa aad iyo aad u muhiima dardaarankaygu intaasunbu kule imankana waxaa shirka inoo soo xidhaya guddoomiyihii rikiska jaaliyadda guud mustafe raxmaan raxiim waa ilaahay mahaddii inaan runtii maanta halkan aan isugu nimid caasimadda dalka sweden ee stockholm iyadoo runtii ay jirto cabsiyo fara badan oo sida la ogsoon yahayba dunida ka jira cudurro haddana runtii waxaanu ka fursan weynay inaanu maanta halkan intaan nimaadno oo aan shucuurtayada haddaan nahay reer stockholm jaaliyaddii iyo runtii madaxda kale halkan joogaba inaanu runtii u hambalyeenno dowladda iyo xukuumadda somalilan ee runtii uu hogaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan mudane muuse biixi cabdi ee dhowaan shir runtii aada u qiimo leh uga dhacay dalka jabuuti marka ugu horre waxaan ku bilaabayaa salaan waxaan doonaya marka hore si gaar inaan u salaamo madaxweynaha jamhuuriyadda somalilan waxaan ku xiisiinayaa madaxweyne ku-xigeenka jamhuuriyadda somalilan ee mudane cabdiraxmaan seylici sidoo kale waxa aan halkan ka salaamayaa madaxda qaranka wasiirada dalkeenna somalilan ciidamada qalabka sida booliiska iyo maayarada dhammaan somalilan waxaan runtii farxad noo ah haddana jaaliyadda sweden in shirkii dhoweyto oo uu hogaaminayey madaxweynuhu in si wanaagsan oo guula runtii ku dhammaado runtii shirkaasi wuxuu ahaa shir aada u qiimo badan waana shir la sugayey waxa aanu rajaynaynaa in inta harsan ee kale ee weliba loo magacaabo guddi farsamo in hawshaasi ay sii socoto maadaama aanu ku rajo weynahay in barnaamijkii iyo wixii aanu sugaynayna somalilan intaasoo sannadood 30 sannadood oo waxa yarneed in dhowaan ilaahay annaga iyo qoladaas koonfur ama soomaaliya inuu ilaahay noo kala fududeeyo waxaan iyaga u sheegayaa runtii haddii la kala baxo
ماها أو قرى إن الدنو غيرتا سوماليا سوماليا دنبا غيرتا ودنا ذا كلاي شار كنا رنتي دنبا غيرتا وحي على بدن أيام نكوى الشقين كنا درس بينو نهاي ماها قرى إن لأيغا سوماليا بغوضي مكاوى حنوشيغا سوماليا إن رونهانتي أي مهم تهي إفهمان إن أرنتا سوماليا يقولون دنو غيرتا غايتان كادي سوماليا غوضو وحن دوني أكلينا كسوة قبل قبيه وحن هالكن وقم هذا علينا يا بده حمينا هدل كتبوتي ورنتي سي شرف له قيمة له شركة وقبتي وحن لا بده حمينا ده أول بس ما لان آدي آدي كوه هونات إمي كانوا كوه هون هاي إن شركة سي انتهارسن سيدان مقالة لسوي ما دونا أفريقيا طبعا عشان دم به قدينا الله ما جعابي إن انتهارسنا إن دي فضيه een inta ka dib waxaan u sheegayaa een jaalida dibadda iyo dadka reer Soomaaliland een markay arintan oo kale tahay waxa muhiim ah inaan isku duubnaano gudaha iyo dibadda ma aha inaanu ahaano xisbiyo waxa laga yaaba xisbiga bari qaban doono inay dan ugu jirto tan maanta marka waxa muhiim ah inaanu arimaha xisbiyada inaanu meel iska dhigno oo inaan shucuurteena iyo midnimadeena in aanu runti meel isugu keenno iyo xoogeena si marka aynu danaheena guud aanu u gaarno dowladana marbaciddii joogta in la shaqeeyo dowladda iminka joogta oo madaxweynuhu Muuse uu madaxweyne ka yahay waxaan oran lahaa awlbada waan la shaqeynaynay inaanu sii wadno oo aan xukuumadda la shaqeyno oo aan la garab istaagno oo aanu dhisno ayaa inaga nagu waajiba taas ayaa nagu waajiba dadkeena reer Soomaaliland guda iyo dibadba anigu dhawaan baan ka yimid bisha hore aan ka yimid dalka barwaaqo ahaa ilaahay baa roob shubay barwaaqada waxaan rajaynayaa ilaahay in uu nagu wado ummada Soomaaliland waxaan rajaynayaa insha Allah guul intii gudigi ku jiray uu adnay ku jirtay iyo gudoomiyaha baarlamaanka iyaguna sidoo kale waxaan leeyahay de hawsha aad qabateen waa hawl runtii ummada reer Soomaaliland ay idinka sugeysay waxaan idin rajaynayaa dhammaan inta gudigiinaba in ilaahay idin fudeeyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.